xilligan kulmiyaanne kulmiyaanne kulmiye kulmiye u burrida munaasabadani oo ahayd mid xisbiga kulmiye ku soo dhoweynayay dhallinyaro ku midoobay ururka cudud iyo cod oo ka dhisan gobollada dalka qaarkood ayaa farac ay ku yeelatay magaalada Burco waxaa loogu qabtay munaasabad ballaadhan. Hutan Steexo ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiir dowlaha xanaanada xoolaha, barasabka gobolka Togdheer, siyaasiyiin, taageerayaal, haween iyo marti sharaf kale. Munaasabadana ay fureen dhallinyaradii kusoo biiraayay xisbigani oo qaarkoodna ay uga soo booqoleen gobollada dalka ayaa waxa ay sheegeen sababaha ay ku doorteen xisbiga kulmiye, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa: laakiin ha sameeyaan wax loogu soo istaago oo ha ku cara burburaan mas-uuliyiintooda sida kuwa wadaniya la iibsado yaynaa noqon. Ballanteennu waa kulmiye, aabbaheen waa siilaayo, walaalkeenna waa Muuse, yaaseyna wada dhalay kulmiye. Intagdheerna aad iyo aad baan idinku hambalyay. Been kumaynu aqoonna innagoo barbar taagan oon abaalkii burinayn, siilaayo aan bila siino biixin aan u codayno. Ka awoodda leh buuxday adduunkoo dhan ballaashay, isagaa wax bineeya, ma rabaabiin doonee kulmiyaa u bislaaday oo baryadii rabbigeen ku baraarugsan maanta oo mar kasta u ballan qaadana. Ilaahay bal u reebo oo biismillaahi kariim bishmihiisu karaane. Waa maxay cududii cod haddaad maqashaan? Waa urur dhallinyaro is-abaabushay oo iskood isku abaabulay oo aan isugu eegayn qabiil iyo masalba. Waxa weeyaan ururkan cududii cod haddaad maqashaan waxa weeyaan waa dhallinyaradaas aan idiin sheegay oo ka kala timiday dhammaan gobollada dalkani jumhuuriyadda. Gudoomiyaha xisbiga kulmiye ee gobolka Togdheer, barasabka gobolka, wasiir dowlaha wasaaradda xanaanada iyo xoolaha iyo mas-uuliyiin kale ayaa si kal iyo laaba u soo dhoweeyey dhallinyaradani ku soo biiray xisbiga kulmiye. Marka cudud iyo cod horta waa xooggii weeye, codkuna waa kaynu ku guulaysan doonno insha allah buu noqonaya. Codkuna waa kaynu ku guulaysan doonno ee ururkaas oo aad iyo aad caawa halkan lagu daahfuray qaybtiisii gobolka Togdheer halkan lagu daahfuray. Aad iyo aad baan u soo dhowaynayaa ururka cudud iyo cod. Waxaan leeyahay ururka cudud iyo cod, soo dhowaada qaybtiina Hargeysa ka timi iyo qaybtiina Burco iyo qaybtiina gobollada kaleba, waxaan leeyahay waxaan idinku soo dhowaynaynaa qalbi furan. Ujeeddadu waxa weeyaan innagu kulmiye ahaan waxaynu labada xisbi carabka ugu dhufannaa xisbiga wuxuu waynu isnaqaanaa, tiriigiisuu iska geli jiray weligiiba, markaa isaga waxba ku fogaan mayno. Maanta waxaan isleeyahay xisbiga wucud kor buu usoo kacayaayo, kaalinta labaad buu soo cidhiidhsanayaa. Xisbiga kulmiyana waa kaalinta koowaad, lambar tiriiga waxaan aaminsanahay markaan arkay fafaalaha dalka iyo taageerada dadka inuu kaalinta saddexaad ku dhacayo. Xisbiga kulmiye ee aragtidooda fogi ay siisay xisbiga qura ee la isku aamini karaa inuu yahay kulmiye, aad iyo aad baan idinka mahad celinaya. Kulmiye waa aragti wasaarad kasta quruxdeeda iyo sharafteeda iyo sistamka ay tahay, ilaa madaxtooye, ilaa gobol kasta, ilaa degmo kasta sida loo dhisay, ilaa xanaanooyin, ilaa ma isteeshino. Inuu halkan ku muujiseen taageerada buuxda ee aydin u haysaan xisbiga kulmiye, markaydin daristeen, markaydin aragteen waxqabadka xukuumadda kulmiye iyo isbeddelka muddadii 7 sannadood ahayd ee uu hoggaaminayey madaxweyneheenna Axmed Maxamed Maxamuud Siilaayo. Yaa keenay in dhallinyaradu madax noqoto? Goormay bilaabantay? Waxay bilaabantay intii kulmiye hayay hoggaanka dalka. Waxaa ogeydeen in madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud uu fuliyey ama baarlamaanka ka baasgareeyey inay siyaasadda ku soo biiraan 25 jirku. Khadar Cabdirasaaq Saleban, Khadar Hanad, Bulsha TV, Burco.